wasiirka horumarinta caafimaadka iyo wafdi hogaaminayay maamulka degmada iyo ka gobolka ayaa kormeer ku soo kala bixiyay MCH-da magaalada Boorama iyo xarunta weyn ee lagu kaydiyo dawada, waxaana ujeedada socdaalkiisu yahay u kuurgali dardargelinta sida ay u socdaan howlaha adeegyada caafimaadka dadka loo qabto. Wuxuuna wasiirku warbixin ka dhagaystay maayirka degmada Boorama iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka, isuduwaa caafimaadka gobolka iyo madaxa MCH-da gobolka Awdal, waxayna wasiirka u sharaxeen qaabka u shaqeeyaan xarumahaasi iyo shaqaalaha ka howlgala, iyagoo arrimahaas iska hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa. Intan degmada Boorama aad bay nooga caawiyaan oo wax cabshaa nagama timaado. Xanaano kasta waxaad imaanaysa iyadoo kidkii nadaafaduna yaallo oo bil kasta loo keenay, waxweeyaan wax moogta inaga nooga bahan yihiinna aanay jirin. Marka mashruuca maayirka noo haya JBLG-ga ayay noogu jirtaa taas. Waan shaqo fiican oo wax weeyaan ay ku amaanayhiinsa inoogala shaqeeyeen. Dib habeyntan horta ku sameeyey. Halkaa waxaan ku darnay huul. Dhulkan wax iska baabaasanaa gedigeeduba dib habeen baan ku samaynay macal dibadda. Macal qolalka kabineeda wax oo dhan waan isku habeynay. Waxaan ka dhignay meel qoladan wada shaqeynayna marka maamulada dejinto. Laba jeer baan diba habeenteeda. Laba jeer baan loo mashruuc kala gelinayaa. Maanta qalabkan inta hooyada lagu wacyigelinayo saddex bilootka mar baan wixii stationariya mar dawinu gaabka imdi safena anaga la wareegnay biyaha xanaanooyinka iyo leertaba anaga bixina biyaha leertaba xanaanooyinka tobanka degmada ee Boorama ku yaala. Markaa hawsha maamulada dejinta saasoo kulley sida ay kasoo dhawaajiyeen BAC-ga iyo maayarka degmada saaka waxaynu joognaa MCH-ki Shadeer. Kolley waxa weeyaan todobada MCH ee Listening Boorama kolka loo eego magaalada gudaheeda ku jira ayay ka mid tahay. Wa alxamdulilah, maalmo ka hor ama bilo ka hor halkan oo maanta roobku siduu u daayaynu runtii u harsanaynaa ma jirin. Waqti kooban ayay ahayd wixii sida loo qurxiyey, iyadoo runtii baahiyo badan oo kala duwan ay jireen. Haddana baahida priority-ga ay ahayd sida maayir ku dhawaajiyey waa halkii ugu horreysay oo runtii loo arki karo in goob caafimaad oo runtii gabaadna noqon karta hooyo iyo dhallaana loogu adeegayo oo qurux badan in la helo ayay kow ka ahayd in sidan loo qurxiyo. Kolley waxaan ku dari lahaa maadaama shaqaalaha intaa leeg ay ka shaqeynayaan, gaar ahaana gunnada marka laga tago inta viral ku jirtaana ay aad runtii u kooban tahay, in xagga maxaa yeelay viralkana kolley intii wasaarad ahaan hawshaana fiiro gaara naloo yeesho exactly intii taalka walow kaana gobolka guud ahaan xanaanooyin kasii daran oo kasii liitaa jiraan absolutely. Laakiin alxamdulilah degmada Boorama waxyaabaha aadka runtii loogu farxo ay tahay iyadoo imsiyajada qaarna aan soo mari doono sii kusoo dhow gobolka Awdal. Run ahaantii caafimaad ahaan waxay noqon waramay isku duwaha gobolka, annaga gobol ahaanna waan garab joognaa. Waxaan kaa codsanaynaa shaqaalaha gobolka ee caafimaadka runtii waa bilaa mishaar saad mika halkan ka arkayno laheelaa tan baa ka shaqeysa sideed qof baa ku jirtuuriyey walrolka. Waxaan jecellahay inaad noo dadaasho mar haddaad wasiirkaygii tahay, wasiirka caafimaadka tahay, noona shaqaalaysa wixii suurtagala la heli karo. Nacam wasaaraddeenna waan ognahay, dowladdeennana waan ognahay, dhaqaalaheennu weli dowladda aqoonsaday ma nihiin. Waxaanahay dowladda ayaynu waana hawlaheena wadano, dhaqaalaheenana waa lognahay, laakiin inaad noogu dadaasho. Wasiirka horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Xasan Ismaaciil ayaa isaguna ballan qaaday ka wasaarad ahaan wixii awooda ee dhinaca shaqaalaynta iyo dhinaca adeegyada lagu kordhinayaba uu dadaal u gali doono. Wacadar Caafi, TV Qaranka, Boorama.